السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرتضى شرفت لي عاوة كسوة قبقى شاحف لدان وكسوة لومية وقت قودي كسوة تغيير رغودي يا شقوين كودي آد بعد ما سنتين كسوة قبقى لكات كسوة قبقى شين حف لدى كانديديت كا داهر علي عمر او ديستريكتا شاني لباتنات لوغو دوران ايو حفلتنا وحان كوب الله بينا مركو غور رئيسة آيادها قرآن كرينكا آيادها وحينو آخرين أي عاوة قاسم أحمد لاري كسدو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا صديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. إلهي أنقوا أنفعوا آيدها قرآن كا وحن حفلة دينا كوب الله بنينا سوى صوت صوتا مركو قول رئيس وحن الكافرية مرتي كسوى غيب قشي عاوة وقونوا له مشرحة داهر علي عمر كواسو كور رمية تاريخ ذا أي أوليهين داهر علي عمر يا شخصية ديسا يوحى أي كربان سيتيكا يا قرشوه ذا وحاو قول رئيس Mr. Willie Brown oo ah Commissioner District 1 oo halkan North Side ka kana mid ah kana soo shaqeeyay East Africa muddo badan arrimaha beeraha iyo arrimaha ku shaqale wuxuu ku hadlaa afka Sawaaxiliga sida uu ii sheegay. Mr. Willis, welcome. Thank you. I'm honored to be here as a dear friend and a supporter in the political efforts in Columbus, Ohio with Mr. Omar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo taageerida iyo ka qaybgalka lagu taageerayo arrimaha siyaasadeed ee Mr. Daahir Cali Umar. And why this is important to me is that the Somali community is a very important community in Columbus, Ohio. Sababta aan u taageerayna waxa weeye Somali community waxa weeye qayb muhiim ah ay kaga jirtaa magaaladan Columbus, Ohio. And I think it's time for Mr. Omar to run to have representation at the state house so that you can have things done like everyone else in this country and in this as well as this city. Waxa la gaaray waqtigu uu carari lahaa oo la dooran lahaa Mr. Umar ama qof Soomaaliya halkan si uu wakiil uga noqdo danta iyo arrimaha umadda Soomaaliyeed. And one of the things that we have in common is that I also represent a group in Columbus that are promoting and supporting redistricting to help have districts to have representation. Sidoo kale waxay muhiim u tahay waxaan ka shaqeynayaa dib u qaabaynta magaalada oo district loo sameynayo taasoo ah in qayb ka mid ah ay noqoto wakiil gaar ah ay yeelato mid walba. And I think Mr. Omar is not only qualified for the job, but it sets the tone so that Columbus would know that the Somali community are not just here to do work and have businesses and go to school, but also to be represented at the State House as well as the City of Columbus.
وحوي تاسي وحي كينيسا كليا ماها إن أي سومالي ذا هل كان شوكتا أي سكول دو شقيسو أو بيزنس أي سميستو لكن وحي دقا هو فريسا استيت هايسكا أي مغلسينيسا إن أي سومالي ديارو تاي إن أي كتايب قشو ترتنبا استيت كا إيو سيتيكا سي أي دانا هودو فشدان Because in America, it isn't about the population, it is representation that is important to be heard in this country and to make things happen, not only for America, but for all people that exist, especially the Somalian community. And dadka Mareykanka kaliya ma aha halkan tirada aad leedahay kaliya ma aha ee waxa weeye dadka wakiilka ka ah oo ka wakiilka codkooda aad ku tashanaysid aad maqleysid oo aad wakiilka aad ka tahay mar walbana taasa muhiim ah in ay muhiimadu ay tahay ka qayb galitaanka xubnaha state ka iyo city ga and I pledge my support for him to not only to mentor him into things that are happening in my area but to share my experience with him as well as to be able to inform people in my district that he is a candidate that should run and should win the house district of the state house waxa weeye aniga supportigayga kaliya ma aha waxa weeye waxaan ka wakiilahay meelahan wakiilka ah ee degmooyinka aan deganahay waa inaan u sheegaa waxa weeye inuu ay tahay mid muhiim ah in daahir uu ku guuleysto una tartaman karana dhiciyo oo uu ka qayb galo saxanka siyaasadda And finally, the common goal that we share is representation. We want to have support so that we can change city council. Instead of 7 people, we can have 10 districts and 3 at large, a total of 13. And I think that Somalians should have a seat at city council. This is the beginning. oo degmooyinka qaarkood aan inta kale aan ku daro ay 13 ay noqoto si codkeena Soomaalida iyo kuwa kaleba loo maqlo and thank you for your time and patience and I hope that everything works out and that we will be successful in putting him into the state house aad baan u mahadsantiin inuu guuleystay aan rajaynaynaa iyo inuu ku guuleysto state house ka thank you Mr. Willis and haatana waxaan u yeerayaa saaxiib kale oo kamida dadka degan magaalada Columbus aqoonna u leh Daahir Cali Dhoof een waxaan ku soo dhaweynayaa Mr. Brandon Inisco Assalamu alaikum I'm so honored that Daahir Omar has invited me here to speak on his behalf this evening aad baan ugu faraxsanahay in Mr. Umar ugu murtiqaaday in aan u hadlo asaga I'm helping Omar in his campaign here in Columbus because we share similar values and have similar goals for our state and our community Mr. Umar waxaan ka caawinayaa campaign-kiisa state-ka ah sababtoo ah waxa leenahay mid isku mid ah iyo isku qiimeyn ah dhammaan city-ga iyo state-kaba From my perspective, when I was raised, my parents stressed 2 values above all others, hard work and community. Sidoo kale anigu waxa weeye waxay soo koriyay laba waalid oo aad u shaqeeya oo hard working ah oo qiimo weyn ku fadhiya. When I look at Mr. Omar, I see the best of those 2 qualities. Mr. Umar markaan eegana waxa weeye qiimeynta labada dhinac ayuu wataa. As I'm sure many of you know, Mr. Omar came to America and through his hard work and intelligence earned his bachelor's degree at Cleveland State and even earned his master's in public administration. Very impressive. een waxa aad ii cajabiyay Mr. Umar oo halkan ku yimid een soo galooti ku ahaa wadankan in uu dadaalkiisa uu ku qaatay Cleveland bachelor-kiisa master-kiisana ka qaatay business administration in Columbus and I see community America has never really been a country of rabid individualism it's always been a country that welcomed and sustained ourselves through community. America ma aheyn mid kaliged iska taagan oo individual ah qof qof ah waxa ay mid soo dhaweysa
community and kuna taagan mar walba dad yoga community ga. Just a word about the upcoming election in the 25th district. Haddan idin kaga waramo doorashada soo socota imaanaysa districtiga ama qaybta 25aad ee magaalada Columbus. The 2018 election is very important. It's not just another election. The election that Mr. Omar will be running in will be contested primarily at the primary level, which means he'll be fighting for a seat as the position, rather, as the Democratic candidate. Doorashada uu qararayo Mr. Umar waxa weeye midka primaryga si uu boos ugu helo oo dhinaca dimuqraadiga ugu soo baxo waa midka localka primaryga la qabanayo. So Mr. Omar is bringing his hard work, his diligence and his intelligence to the race. Mr. Umar wuxuu isu geynayaa awoodiisa maskaxeed, aqoontiisa iyo caqligiisa si uu booska ugu soo baxo. But what about community? Haddaba sidee bay adinku tahay community ahaan? You know that this is a dark time in our country. Waad ogtihiin inay tahay waqti madow waddankeena waqtigan socda. And as a native-born American, not that's my fault, but I want to say how sad I am and how frankly embarrassed I am for my country. Marka loo fiirsho Native America ama Hindida cas taariikhooda waxa weeyseen uga murugaysanahay nasiib xumo waddankeena iyo sidoo u galay. Mr. Omar brings your community with you. He brings the best of you. He brings your children with you. Hopefully to this campaign and all the way to the state house. Mr. Umar waxa weeye adinkoo dhan buu idin xambaarsan yahay caruurtiinni adinka waxaan rajaynayaa ilaa iyo state house-ka inaad geyn doontaan. I support Mr. Omar. I know Mr. Willis supports Mr. Omar, and I hope we will all be together on the campaign trail all the way to November to make Mr. Omar the next representative of Ohio's 25th state district. Waxaan rajaynayaa anigu waa taageersanahay Mr. Willisna waa taageersan yahay in aan u duuban doono in aan ku guuleysto Mr. Umar ilaa uu ka tagayo District 25 inuu wakiil nooga noqdo Mr. Umar. Annagoo sii wadanayna barnaamijkeena waxa weeye kolley waa ka duwan tahay caawa waxyaabihii aan isugu imaan jiray halkan oo ahaa aroosyada iyo arrimaha kale ee dowlad goboleedyada ama dowladdii Soomaaliya. Maanta annaga ayayna taagan tahay waxa weeye sidii aan u yeelan lahayn qof wakiil nooga ah state house-ka. Waa arrin aad u weyn. Dadka iyagu waxa weeye badanaa kama qayb galaan doorashada localka ah, kama qayb galaan oo aad bay ugu adag tahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad qayb weyn ka qaadataan sanadkan oo ka duwan kuwii ugu horreysay oo markii ugu horreysay oo ah community-deena ay ka qayb galaan doorashada localka ah oo dhici doonta primaryga oo ah isreebreebka hore si loo gaaro finalka doorashada November. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin dadka halkan ka soo qayb galay inay rejistareeyaan oo magacyada halkaa ku qoran emailadooda at least iyo telefoonadooda ay ka tagaan inta May aan la gaarina early voting ay ka qayb galaan. Waxaan jeclaan doonaa inaan ku guuleysano, Allahna nagu guuleeyo. Haddii aad awood muujisaan waad ku guuleysanaysaan, laakiin haddii qof walba uu yiraahdo waa qabow ama waa sidaa, waxa weeye guushaad inkay ku xiran tahay. Taariikh ahaan sanadkii hore waxaa lagu guuleystay cod ka yar 1500 waxay qaadatay gabadha hadda fadhida ee ku guuleysatay 5,000 kii ku xigayna 4,000. Soomaalida halkan joogtana waad qiyaasi kartaan inta voodi karta inta ay tahay ilaa iyo 15,000 God knows. Haddii aan barnaamijkeenna sii wadano waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Mr. Sheekeeye oo caanka ah magaalada odayaasha dhaqaneedka caaqilada magaalada kana qayb qaata xafladaha gaarka ah ee lagu taageerayo ummadda Soomaaliyeed caana ku ah
taageeradiisa asagoon u aabayeerin meesha uu ka yimid cidda uu yahay sida uu yahay ku soo dhawow mr sheekeye بسم الله اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم marka ugu horeeyso waxaan rabaa inaan laba kalmadood ka jeediyo halka waxaan u hormarinayaa salaanta dadka sharafta leh ee noo soo qabqaabiyay xafladda tan quruxda badan leh gabdhiyo wiilalbo dhammaantoodba horta waa mahadsantihiin marka labaad gabdhaha sharafta leh ka soo qayb galay iyo odayaasha iyo aqoonyahanka iyo ardayda iyo dadweynaha reer colombos dhammaantiinbo aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa aniga oo ku faraxsan caawa inaan ka soo qayb galo xaflado badan aan ka qayb geli jiray oo soomaaliya dad iska sharaxayay ahayd laakiin caawa arrintu waa ka bedelantay marka ugu horeyso horta annaga halkan waxaan ku nimid refugee waa ka baxnay sitiisan aan noqonnay maanta waxaan nahay dad ameerikaan eh waxaan u dhaarannay calanka united state xaqna waa kulaynahay annagana waana lagu leeyahay tan oo kaleentaan ka mida doorashadu waa xaq qofkii islahow inaad waa aadi doonaa ama hadhoobaan aadi doona waa la ballaariyey early vote baa jiro waqti waa laysa siiyey marka qof kastaba waxaa laga doonayaa ninkaa daahir eh annaga daahir wax badan baan aqaanaa 17 sano ayaan aqaanaa reer virginias la ahaa jirnay colombosna 17 sanoan wada joognay nin dhib yar qunyar socode xishoodo bini aadane ee aan afkiisa qaladaad badan uusan ka imaanayn wey intaan ku aqaanaa aniga marka caawa nin baa aniga ii yimid mar horo wuxuu yidhi niyahow doorasho ayaa la rabaa inay dadka colombos degan ay isdoortaan waxaan ku yidhi waa fiican tahay waa ku faraxsanahay nin soomaali ah oo ameerikaane oo doorasho ninkii ugu horreeyo halkaas iska sharaxo aniga ninka ugu horeeyo ii yeero ayaan codkayga siinayaaban ninka ugu horeeyo oo ii yeero yidhaahdo master sheekeyow ka soo qayb gal halkaas codkayga ayaan siinayaaban yidhi ballanna waa leeyahay qowlna waa leeyahay aniga shaqsi ahaan iyo intaan kari karo waxaan doonayaa inaan idhaahdo war daahir garab istaaga waa ninkii ugu horreeyey oo noo soo sheegay reer virginia aqoonyahan eh si fiican taariikhda soomaaliyeedna yaqaano dhaqankana yaqaano marka waa aad iyo aad waan ku bogaadinayaa waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ka qayb galno sida minnesota waaba iska dhaafa ummad badanaa degane kuwa naga yaryar boston iyo kuwa michigan joogo hadii la soo tiriyo aan 2000 dhammayn ayaa haweystay inay isdoortaan marka annagoo tiradayna lagu sheegayo large community aan nahay oo community ballaaran aan nahay inaan almiino qof soo saari weyno waa wax laga heeshooda ceeb buuyo taas annagay ceeb nagu tahay haddii isteediyaashii kaleeta washington siyaala iyo minnesota iyo atlanta iyo boston iyo layska sharaxay oo weliba number yar lagu guulaystay maxaa noo diiday annagoo badan oo communityga halka joogo ka labaad eh maxaa noo diiday inaan isoo saarno haddaba waxaan idin leeyahay intiinan caawa meesha fadhido ballan qaada qofkii tii alla u timaada lama haysto kii xanuunsana lama haysto laakiin qofkii karo karow inaad daahir vood siinaysiin ballan qaada taas waa middaas waa iga dardaaran midda kale waan ku faraxsanahay saaxiibkay daahir caawa inuu kandideed noqdo uu noo yeero oo soomaaligii ugu horreeyay uu noqdo horta waa taariikh ogaada taas wax walba wax walba waa soo gaabinayaa e wax walba waxaa muhiim ah qofka ahmiyada uu leeyahay ahmiyada wax weyn bay ku fadhidaa inuu qofka damac leeyahay
oo damciisa cid ku matali karo waa wax weyn waxaan la heli karnaa hadda kooraa 96kii vote-kii ahay ayaa aanu ahsaabtan kamid ahay nin ba markii hore waa laga joogi wayaa waana sharaxiya sanadkan kan deed baan ahay aniga in la isiyo way talo xagga inta waaye ba mar alla markii vote-ka bil laba bilood ka dhiman tahay uu ka baxaa laba jeer markii uu suubiyey oo markii saddexaad hadana soo noqday war sanadkan uu yiri sanadidii hore lamid ma aha kan kii hore ma ahu sanadkan waa iga daacad maxaa kugu aamini karnaa baa lii ilaa laba sano hore ayaad ummaddii aad been u sheegtay waxaad ugu aamini kartay inbuu yiri waa isqaawinayaa uu war ninkii isqaawiyey wuxuu siisto marka hadda waxaan leeyahay annaga ta inuu qaawis ma gaarinay waxay rabnaa waa gubaabin bal inaan daahir tijaabinno inaan wax dooro karnayo in kale waana mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dadweynaho sharafta leh rag iyo dumar baleh marti sharafka leh odayaasha leh wax kastaba mataqaanaa ummadda halka fadhido cayn kastaba leh aad baad u mahadsanteen oo idiin mahadnaqayaa waa inoo doorashada soo socdo iyo daahir asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku qadamayaa soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato waddankaynina labaad waa maraykan koowaad iyo labaadba waan nahay labada ameerika ha noolaato asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa makrofoonka hawshani oo weli noo socota iyo dadkii martida ah oo ka hadlaya halkan mas-uul badanaa qarsoon magaaladana nala degan kana qayb qaatay doorashooyinkii badnaa ee magaalada ka dhacay sida doorashadii lagu doortay maayarka magaalada oo qayb weyn uu ka ahaa sidoo kale commissionerka Franklin County ka qayb qaatay doorashadiisii Kevin Boyce ahna madaxa American Political Action Mr. Mahmoud Jama Kaafi ku soo dhowo Mr. Mahmoud waad mahadsantahay cabdiraxmaan geelle waad salaamayaa dhammaantiin walaalayaal reer Columbus waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka caawaad ka soo qayb gasheen xafladan loogu talagalay in lagu taageero daahir cumar waa nin aad u qiimo badan oo saaxiibkay ah waxaad ku mahadsan tihiin sida hagar la-aanta aad uga soo qayb gasheen cabdiraxmaan geelana waxaan uga mahadnaqayaa taytalada aadka u tirada badan ee u siiyey anigu waxaan ka tirsanahay Franklin County Democratic Party Executive Committee-gisaan ku jira oo ah golaha fulinta ee xisbiga dimuqraadiga Franklin County ilaa muddo 8 sano ah ayaa waxaan ka shaqaynayay oo ku qayb ahaa inaan ka qayb qaato doorashooyinka ka dhaca magaaladan iyo countygan intaas markaan idhaahdo waad garan kartaan waxaan ka tirsanahay xisbigaasi waxa ay sameeyaan wax la yidhaahdo endorsement waxaa jira dad ayagu ay qorsheeyaan oo ay soo doortaan iyo dad horey u dooranaa oo soo noqonayo tartamayo oo uu ka mid yahay gabadha hadda uu daahir la tartamayo marka waan ku faraxsanahay inaan arko nin walaalkay ah nin soomaaliyeed dad soomaaliyeed oo tartamaya kolley aniga dhinacayga taageero ahaana personally cod baan leeyahay shaqsiyan codkaygana wuu helayaa iyo wixii kaleeto aan ku taageeri karo laakiin waxaan qayb ka ahay Franklin County Democratic Party ayaguna endorsementigooda si furan oo cad ugama hor imaan karo laakiin daahir waa nin walaalkay ah waa nin wax tar ah waa nin wax ku ool ah waan soo wada shaqaynay shaqooyin badan baan soo wada qabanay waxa uu jeer ka ahaa oo aniga isagoo ka wada shaqaynay New American Political Action Committee
kabacdina uu si uu siyaasadiisan kalatay arrimihiisan u qabsadaa asaga uu ka gudbay. Waad mahadsantihiin. Ahamiyaddu waxay tahay keliya maaha inaan isku nimnimaadno, xafladda isugu nimaadno. Waxaa loo baahan yahay taageero dhab ah, loo baahan yahay. Haddii aad doonaysaan daahir inuu soo baxo, xisbigu wuxuu taageerayaa primariga qofkii ka soo baxa. Marka haddii aad doonaysaan daahir inuu taageero buuxda oo Franklin County Democratic Party ay leedahay, waa inaad si xooggan u soo baxdaan, aada u codaysaan, aada primariga ka soo saartaan. Waa inaad ku taageertaan dhaqaale, waa inaad ku taageertaan codkiina. Waad mahadsan tihiin. Kuma soo talagin meeshan aan ka hadlo, laakiin haddii la yaray waa inaan hadlaa. Waa mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa maxay ahayto inaan ka hadlo waxaa la yiri maxay ahayto dhaqameed oo dhaqameed mihi saa ujeedaan nin dhalinyaro ahay daahir ninaa wax badan sasoo shaqeyna weeye aan si fiican u garanahayo. Marka waxaa maanta meeshaan isugu nimaanay arrinta weyn oo ah maxay ahayto sidii oo aan u taageeri lahayn, aan u siin lahayn taageero buuxdo in uu ku guuleysto kursiga aan isaga ee uu maanta u tartamahay. Dhalinyaro ahaan waxaan rabaa inaan maanta meeshaan ka caddeeyo inaan si buuxdo aan u taageersannahay, ama aniga ahaan shaqsi ahaan inaan u taageersannahay maxay ahayto daahir caldoox. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ku soo kordhin karo arrinta ah in la helo qof matalo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladan iyada ee Columbus, Ohio. Wallaahi waxyaabo badan oo dhib badan leh ayaa jira markii oo gadaal loo fiiriyo, oo especially xagga governmentiga aysan jirin qof si rasmi ah u matalo dadka Soomaalida ah governmentida dhexdeeda. Marka waxaa aaminsanahay in daahir uu yahay qof wax badan ka bedeli karo. Waxaan si guud ahaan dadka shacabka oo dardaarmahaya in loo baahan yahay in qof walba uu baxo uu codeeyo maalinta maxay ahayto doorashada ee ku beegan May sanadkan soo socda insha allah 2018. Taariikh yare weekend hadda la soo dhaafo waxyaabaha cajaa'ibka leh oo ka dhacay waddankan waxaa ka mid ah in state-ka Virginia hal codbas ee uu qof ku guuleystay. Dimuqraatig iyo Republicanka u tartamahay state-ka Virginia hal qof ayaa ku guuleystay. Macnaheedu waxaa weeye halka cod macno weyn ku sameynahaya markii loo baahan yahay. Marka dib markii loo tiriyayna waxaa saacadaada qofkii dimuqraatig ahaa inuu halka cod ku guuleystay. Marka dadka guud ee degan magaalada taniyada ee Columbus, Ohio, Cal districtigan 25th district, in qof walba uu baxo uu codeeyo. Marka codku waa muhiim. Wax walba oo kale waa la heli karaa, dadku waa isu keeni karaa, dhaqaalo waa la aroorin karaa, donationa waa la bixin karaa. Laakiin at the end waxa oo muhiimka ah waxaa waaye qof walba inuu baxo oo codkiisa kaantigareeyo. So every vote matters. Qof walba inuu baxo uu soo codeeyo maalinta iyada ayaa rabaa. Yaa ku kuman marka booskan iyada hadalkiigana soo gaabinahayo. Asa Soomaali ahaan waa inaan dooranaa qofka isleenahay, qofkan isaga waa uu ku guuleysan karaa kursigan isaga. Daahir anigu ahaanteyda dhalinyarada magaaladan wax ku bartay ku koray ayaa ka mid ahay. Sanadkii 2015 ayaa waxaa ka garajoeyey Ohio State University qaybta engineering. Sidaa awgeed wax badan aan qiimeeyey daahir waxaan ku kalsoonahay oo aan aaminsanahay inuu noqon karo qofka keliya ee Soomaaliya oo hadda tartamahay oo ku guuleysan karo kursigan isaga. Waxaan kula dardaarmahay qof walba oo meeshan fadhiyo inuu baxo uu codeeyo maalinta isaga. Qof walba oo maqan oo gaarsiiyo qofkii joogana ha ogaado inuu maalinta siyaada baxo uu codeeyo. Capital iyo Agland waxaa si gooni ah ula dardaarmahaya dadka degan Capital iyo Agland. Haatana waxaa inoogu xigi doona nin magaalada qaalika ah oo ehluddiin ah oo ka warqaba muddana deganaa magaaladan Columbus, aqoonna u leh Mr. Daahir Cali Cumar. Waxaan ku soo dhoweynayaa Shariif Cali Haashim. عبدالرحمن جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجمع لنا بين الصواب والثواب، وأجرنا من الزلل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرغنا من بعده تفرغا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا فينا شقيا أو محروما. ثم أما بعد، أيها المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ربا مركو هوريو إنان لبقس إني قشيكيو او غاغابن ان شاء الله تعالى انا وقتي دورايو، لكن وحان كو بلا واي دينتو مخي كقبتا هورتا ان داهر ان دورانو انغو مريكن جوغنو. دينتو علمادي اصحاب الفقه وحي يراهدين واجبي كو تاهي نينكا ودنكا هدو دغن يحي انو او الكشن كا غالو او كقيب قات دلان اركي دلينيارو الى شيكيستن وحي يراهدين لبدبا مسكين دامان و اسكين دامان اسكو هل ماهن دينا oo adiga ku janjeera sembera raaciisa anaga hadan Soomaalinahay waan naqaanaa waligaa xisbigan u boodi jirnay waxaana taas u leeyahay daahir xafidahu Allah aniga kulli koranka aqaana laakin Soomaali waa wada taqaana waxaan ku aqaana nin honest ah waxaan ku aqaana nin ahle diin ah ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto ma taqaana een tartankan tan koowaad ay soo martaan inii sheega qisada ciilka badan inii sheega ay soo martay muddo laga joogo 10 sano ama 12 sano aan u maleeynaa kristan ka shaqeyn jiray ciirtan tagay qolaan waday qoladii markaan geeyay aan soo baxay islaana fadhisay Soomaaliya meeshii fadhisay waa 8 saacii bar way subaxnimo ama 8 iyo barki waa baxay qoloyin kalan keenay case manager aan aha wali waa fadhisay islaantii 12kii barki markii la gaaray aan iray maama oo wali meesha waa fadhisay haye tir sharifow naag meeshaana ay canaadoos oo muhaajir waaba i diideen inay arkaan naagti aan u tagay ilaahay shaahid u igi yahay kaaran wata aniga oo igu dhigan ka case manager waxaan yiri naagti supervisor kan rabaa inaan arko supervisor ka ii soo baxay maxaa tahay waxaan yiri waxaan ahay qofkaas aan yiri waxaan wakiil u ahay 6000 oo Soomaali ah ilaaha ka keenay afkeega kaalu yiri ninka dhinacu ii soo leexiyay islaantii ugu dhameeyay arintii nusac ugu dhameeyay mid waa midas mid labaad aan ii sheegayo ninan waxaan u wadi lawyer anaga tarjumaayay lawyerki markii uu na fiiri wuxuu yiri idinka Soomaalidiina dad wareersan tihiin maxaa jiraan yiri wuxuu yiri keesaska ii imaado dhan askara in soo gardareysata in soo qabaneysa markasta war wuxuu yiri meeqa qofaatiina ku degantiin wadankan Columbus waxaan yiri ilaa 30 kun lagu xisaabiya war qof inaad dooratan aan meeyarkan Mifflin aan ka qaadan makari weysay inuu yiri wallahi ciil ay qabto ma waalantii inuu yiri idinka labadaas qisa ay soo martay ahibati billah wallahi billahi tallaa saddexdii jimilahan mara qabiil dhinac iska dhiga qabiil dhinac iska Minnesota waa naga hormartay waxaan inii sheegay daahir hadii la dooran waayo rag hindiya soo baxeen inta ninki arka arkay Nepal Bhutanese dad li yiraado fadhi badan aan la galay aniga aan la fariistay waa tartamayna ay yiraahdeen Soomaalidaana noo boodeyso maxaa waxaas keenay inaan kala jabannahay ahibati fillah waajib waaye daahir culays aan saarno aniga waxaan hubaa wallahi ma aqaan laakin haduu karo bari inaan ugu tago xafiiska faraqan ku dhigi kara wuu ii dhaamaa nin kasto marka barakallahu fiikum yaa la sahlanin qabiil dhinaca iska dhigo daahir aan u boot gareyno daahir aan u boot gareyno daahir aan u boot gareyno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan farxadnoo ah inaan halkan caawa iskugu nimid annaga oo taageerayna walaal Soomaaliyeed oo qaal nagu ah oo rabay inuu siyaasadda ku soo biiro runta marka loo hadlayo Soomaalidu waxa ku maamada meel ama waa la muuqdaa ama waa la maqan san magaaladan u joogno ama Mareykan u joogno iyo sidaan siyaasadda uga maqanahay weli barreer oo haya hadaanay way kala fogtahay qofka bini'aadamkana sida daay nimankii kor ee hadliyeen tira wax ma tarto laakiin codkaaga la maqlo oo meesha wax lagu qaybsanayo aad wax ka joogto aad bay muhiim u tahay Soomaali waxa ku maamada dhariga ninka u dhowa lafta kala baxa meesha wax lagu qorsheysanayay oo dawladdu wax ku qaybsanaysa dad ka maqan tahay waligaas aad wax walba uga maqnaanaysa marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay daahir inuu dadaalay iskuna dayay
in uu hawshaas noo qabto asagoo ay ka go'an tahay Soomaalnimadiisa iyo sida uu aad iyo aad u jecel yahay inuu dadkiisa xutaro. Marka runtii waxaan leenahay Daahir uu ku mahadsan yahay magaca Soomaali isagoo matalaya inuu isku day suubiyo uu ka qayb galo inaan Soomaalidu halkan nooga matalo. Anaga marka shaciib ahaan waxaan looga baahan yahay qofka walaalka ayaa sida hadda Shariifku sheegay qabiil iyo kala qaybsanaan xuma tarayso. Markaad codka ku midowdo ayaad wax qabsan kadhaa. Qabiil hadduu wax tarayo waxaa la yirahow biyaha la amaan wuxuu biyo hadday wax tarayaan aniga dabeed halaga fiirshu yiri. Runtii Soomaali hadday qabiil wax tarayo annagoo dowlado magac laho Ilaahay xaalkeen ogyahay waa mid halkaana keentay inkastoo hadda wax badan laga bartay. Marka sideedana qofku markuu wax raadinayo waa inuu haaya maya sii qaataa. Daahir waxaan ku leeyahay haaya maya jeebka ku rido haddii haa kuu soo baxdo alxamdulillah wixii la raadinayay. Hadday maya kuu soo baxdan ha isxumayn hadda markuu aad ku talagasho inaad weydii inay hesho labadaba. Dadka qaar waxaa jira markay wax raadinayaan haa kaliya inta qaata hadhow mayada aan ku qancin oo aad u dhibtooda. Marka ma fiicna runtii weligaa markaad wax raadinayso waad kula talinayaa kurtiin. Ama qofka raadi ama dowlad ka raadi markaad wax raadinayso labada ayna si qaati waa muhiim. Haay maya hadhow mayadu dhib kulama noqonayso. Marka Daahir waxaan leenahay isku daygaa suubsi waa ku maasan tahay Ilaahayna kuugu guulee subxaana wa tacaala jagadaas aad raadinaysid haddii khayr kuu tahay. Dadku bini'aadamka waxyaalo badan oo jecel yihiin baajin oo khayr u ahayn. Marka Daahir waxaan leenahay haddii khayr kuu tahay Allah kuu fududeeyo, haddii shar kuu tahay Allah kaa haydo, wixii shar laguma ordeeyo. Marka waxyaalaha suugaanta loogu duceeyayna badanaaba afrayda loo tiriyo waa la hilaabaali. Marka wax yaroo ducaan ugu dabadaraya haddii la hayraa Daahir waa ku ducayne Allow ku daa. Daahir waa ku ducayne Allow ku daa. Oo dalka meeshaad degtaba daayin kugu xiftiyo. Oo dalka meeshaad degtaba daayin kugu xiftiyo. Darajadaad goobaysana daayin ku aqbalo. Darajadaad goobaysana daayin ku aqbalo. Haddana waan kula dardaahar maayadowga maqal. Haddana waan kula dardaahar maayadowga maqal. Sidii daayinka ayna faray dadka ugu adeeg. Sidii daayinka ayna faray dadka ugu adeeg. Qabiilku waa na daashade waliga ka durug. Qabiilku waa na daashade waliga ka durug. Kibirku waa lagu duloobaya dabacsanu. Kibirka waa lagu duloobaya dabacsanu. Maatada daadihiyo waligana deeqsi noqo. Maatada daadihiyo waligana deeqsi noqo. Oo ixdu dambi weeye kaba durugsano. Oo ixdu dambi weeye kaba durugsano. Allah darajiyo ku sii daacadnimo waxtara. Ee aamiin dahaynu eebba naga aqbalo. Afraydaas Allah ku aqbalaan leena Daahirow kuna soo dhawow insha raxmaan garna labadunka wada qoosle wax diyaar aho idinkar waa maasantiin jazaakumullaah khayr. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mr. Daahir Xalane. Ku soo dhawow Daahir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadkan Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay in ay ka soo qayb galaan doorashadan, inay doorashada ka soo qayb galaan, taas oo ah danta dadka Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio, oo Ohio ku nool innagoo aan lahayn xaqiiqdii representative noo taagan
inagoo ummadeenu badan tahay ku dhibaataysan dhalinyaradeenna dadkeenna la xiro cid u hadasha aysan jirin taas macnaheedu waxa weeyaan kama liidano ama kama nagama badno ummaduhu qaar baa inaga yar laakiin xaqiiqdii waxaan qabaa waa habcasnaan soomaalida loo yaqaan weeye aad baan uga xumahay in qola naga yaru ay representative ku lahaato arrintu daahir keliya ma ahan waa soomaali weeye daahir waxaan ma qaban karo daahir waxaan ma samayn karo cidda laga rabo inay wax doorato waa innaga cidda laga rabo inay abaabulka samayso si dhibaatooyinkan xag jirka ah oo goonida noo ah innaga uu daahir noola qaybsado ama wakiil uu noogu ahaado dalkan ameerika ummado badan baa nala degan xaqiiqdii ummadaha nala degan waxay leeyihiin representative u taagan 25 ama Columbus Ohio haddii dhib dhaco ama dhibaato dhacdo ama wax dhacaan waa xarig aanu qabsan karno ama aan u yeeran karno ama awood ah laakiin yaa samaynaya innaga haddaan sama weyna daar ma samaynayo cidda laga rabo inay ka kacdo fadhiga cidda laga rabo inay abaabulka xoojiso waa soomaali weye waanaanu ka mid ah idinku ka mid tihiin taas waa gubaabada xaqiiqda runta ahna taa weeyaan haddaan doorashada si sax ah loo imaan haddaan qof waliba maalinta shaqada aysan dhigan ma shaqaynayso dhig wax ka weyn maalinta oo fuujira samee waxaa jirtay nin 80 jir ah ayaa timir abuuraya timir arday iskuul ka soo baxday baa soo martay ninkii way weydiiyeen waxay ku yiraheen waxaad abuuraysa maxay yihiin waa timir buu yiri timir su-aal bay sii weydiiyeen waxay ku yiraheen oo imise ku baxday oo lagu goostay oo lagu cunaa markaas yaro 10 sano adigu meeqaad jirtaa markaas yaro 80 sano waxay jawaabti waxay siiyeen war adigu 80 baa jirtaa 10 timir baa la sugaa ma cunay sidee ma iska dhaaftid adiga jawaab buu bixiyay wuxuu ku yiri way inoo abuureen waan cunay waan u abuureynaa ha cunaane taa anagu cunayno dad baa inoo abuuray soomaalida waxaa ka maqan abuurka waxa la yiraahdo daahir inagu noo shaqaynayaa xaqiiqdii daahir innagaa da noogu jirtaa daahir Columbus Ohio dadka degan ayaa da noogu jirtaa inuu maanta ku soo baxo oo representative noo ahaado anigoo aqoon ahaan nin degan oo diinta ku wanaagsan u aqaana waxaan soomaaliya idin leeyahay dardaarankaygu daahir ma ahan dardaarankaygu waa idinka caruuraha dhasheen oo Ohio jooga waxay u baahan yihiin mas-uuliyad haddaadan mas-uuliyaddaas samaynina idinku ama aadan dhexda u xirnin xaqiiqda aadan ugu samaynina daahir ma qabanayo waxba ninkan la waxba qabanayo xaqiiqda idin sheegayay doorta daahir waad ku guuleysanaysaan qof waliba maalinta hadduu shaqo leeyahay ha ku talagalo inuu samaynayo future ka fog birida shaqada ku laabanaysa laakiin samayay future-ka magaciiga waxaa la yiraahdaa Daahir Cumar Haalane waxaan idin salaamayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gasha wareegga koowaad iyo kan labaadba waxaan rajaynayaa iyo kan aan ku qaadaynaba inaanu Daahir u yibay doono si uu wakiil looga ahaado insha allahu tacaala annaga maatadeenna iyo caruurteenna soomaaliyeey taas aad danadiyaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay Daahir asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ku faanaa soomaalilaannimada kama gabbado soomaalinimadana waa ku faanaa labadaba waa ku faanaa salaan kadib waxaan halkan idinkala socodsiinayaa arrin yaroo dhacda ah ee meeshan aynu joogno ay tahay waa garanaysaan oo goboladeennii dalka qaar baa dadka aan lala degi karin oo dhaqan adag qaarna markiiba waa lala degaa waa lala dirsaa waa laga mid noqdaa gobolkan aynu degannahay waxay ka mid yihiin kuwa dhaqanka adageen howlyaraan loo dhexgelin bal taa ogaada reer Minnesota inagama fiicnaa laakiin dadka ay la degan yihiin baa ka wacan dadka aynu la degannahay waan idiin sheegayaa waxa aynu wax kaga goosan karnaa oo aynu muuqan karnaa markaynu codkeenna bixino Daahir isu sheegi maynu dhammaantiin waa wada garanaysaan Daahir kuwa aanu aad u muranu ka mid yahay
saaxiib baanu nahay, waanu isku dheernahay. Waxaan idiin sheegayaa qof walowba qofka jaarkaaga iyo kaad masaajidka kula kulanto iyo kaad shaqada kula kulanto u dir inuu codka bixiyo markaynu muuqano ee aynu degmadan 25aad wax ka soo saaro indha kale yeelanayaan qoladii adkayd ee aan la dhexgeli jirin markaasay dhagaha inoo furayaan markaasaynu soconaynaa ilaa iyo federaal haddii aynaan ka soo saarina halkeenii baynu ka sii baabaynaa waxaan idinka codsanayaa qof walowba ma aha daahir baa guulaystay caawa ma taagna waxay taagan tahay inaynu ama muuqanno ama meesha ka maqnaano kana guuri mayna ohaayo sidaynu u soo deginin oo arkaysaan waa ubadkeenna waxaynu u doodaynaa war qof walowba isku day inaad 10 qof codkood keento si aynu u muuqanno maaha daahir baa muuqdee innagaa muuqanayna weeyaan daahir waa wada garanaysaan oo waxba idinka sheegi maayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad aad u mahadsan tahay mr asad qof la qarin karina ma tihid qof qarsoomayana ma tihid murannada siyaasaddana weli waa noo socotaa waxaan ku soo dhowaynayaa ambaasador cabdikariin oo aad wada taqaanaan safiirkii dowladda dhexe ee soomaaliya 1991 ugu dambeysay ee washington dowladdii dhexe ee soomaaliya ambaasador ku soo dhowow welcome بسم الله الرحمن الرحيم ادي ورك نخركي سورا لو يروا يان فيلا يا سيد اوديا شور قال هوري وحدلي ان لو نوقدا واحد واه معنا ما سوبينيس مركا سو كوبينا وقت قير بركور وحان ربا ان و همبليهيو داهر على عمر او اه او تاغن انو نوقدو ستيت هاوس كانو قالو داهر سوليداس مسوليد ادق ويه waxa sharaf iyo inaan taageero buuxa ku siiyo anigu qof ahaan inaan ilaaho ku soo dhowow inaan walaal baana mar weyn la galo sidaadaba hadii maasha aad degan tahay aadan isku taxallujin inaad election ka gasho haddii aad doodi ma ooyi karto hadii dhibaato lagu geysto marka daahir waxaan filayaa inuu yahay ninkii ugu horeeyay ama ninkii labaad oo ilaamiyay inuu rabo election inuu marka daahir waa ku hambalyeynaa arintaas si aad u baa waxa loo baahan yahay daahir iyo laba qof oo kale ma aha dad fara badan oo Soomaaliya in election ka doontaan sababtoo ah waddanka waa deganahay canshuur baan bixinaa haddii aad canshuur bixiso codkana aadan bixin haddii aad ma kambalayn garan kartid marka waxaan u baahanahay inaan garano waddankan sida loogu nool yahay caruurta ku dhalatay baa caruur dhashay ma dhigi karna hadda waa cusubnaa ma oran karno waxaan wax ku qabsan karnaa maaha kaliya aqalka mudanayaasha state-ka inaannu gonno senate-ka inaannu raadsano mayor-ka inaannu raadsano xagga shuruucda district attorney inaan galno meel kasta ama qayb kasta oo state of Ohio tartan ka jiro waa inuu qof Soomaaliya ka muuqdaa dhalinyarada waliba waxaan ku boorinayaa odayaasha ka baxa iska daysaan idinkaa la idinka rabaa inaad election ka gashaan campaign managers noqotaan marka daahir aad baan ugu boorinayaa dadka kale ordahayana waan ka xumahay in daahir iyo laba qof iyo qof kale ordahayaa la igu yiraahdaan khaldanayn marka nambarka in la badiyo weeye daahir mid baan kula talinayaa war daahir haddii laga adkaado qofka hadduu siyaasadda macnaheeda yaqaano nin marka laga adkaaday aan dib dambe ugu noqon siyaasadda walba ma aqoon marka hadii laga adkaado haddaad kacdo waa inaad kuftaa oo haddana kacdo waa kuftaa ilaa aad ka hesho meesha marka waxaan ku boorinayaa in uu doontay waxaan ku boorinayaa in loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo masala dadkan waad aragteen 4 qof 10 kun 4 kun baad degan magaaladan wax haba yaraato ummadda loo qabtana ma jiraan dambiga marka mayorku ma laha annaga iskale sababtoo ma xisaabtan haddaadan xisaabtamin wal dhulka lagu jiidaya marka canshuur baan bixinaa waxba inaan barayno ma cod baan leenahay waxaa soo haray labada xisbi ee republicanka iyo democratka la yiraahaa codka naga waxay u qaataan si macna la'aana ama for granted waxa afka qalaad lagu yiraahaa waxaan u baahanahay inaan xisaabtano
oo codka qofkan siinayno inaan la xisaabtano wey waan nimaana cod baan bixinaa waan iska tagnaa haddana afar sano ama laba sano kadib baa naloo yimaadaa marka inaan xisaabtano xisaabtanka waxa ugu horeeyana electionka inaan ka qayb galno marka daahir waa kugu boorinaya arrintaas waxaan rajaynaya inaad guulaysato haddaad guulaysan weydana hadefaan oo la fara kama qabna inaad hadana ku noqoto wey dhalinyaradu waa inay electionka galaan waa maansantihi aad buu mahadsan yahay safiir cabdikariin gubaabadii dheerigeeda uu na siiyey iyo aqoonta dheer uu leeyahay siyaasadda uu ka soo dhex shaqeeyey qarankan muddo dhowr iyo toban sanaa labaatan iyo soddon sanana uu deganaa barnaamijkeenni oo gebagabaa waxaan ku soo dhowaynayaa markaan campaign managerka Daahir Cali Cumar oo qabanqaabiyey hawshan isku soo dubariday oo ilaa iyo dhammaadkana aan doonayno inuu cudud xoog leh ku riixo Mr. Fuad Cali. Thank you. Waa ku mahadsan yahay Geel inuu nagu soo dhaweeyey meesha. Wax yar waxaa mikrofoon ku wareejinayaa yarkan saaxiibkay ah oo Uganda ka yimid Afrika, marka wax yar ayuu na warangelinayaa. Peter, his name is Peter. Thank you, Ali. Thank you. Omar Oye! Omar Oye! Omar Oye! Columbus Oye! Ohio Oye! America Oye! East Africa Oye! Omar Oye! Thank you, thank you, thank you. As you said, my name is Peter, and of course, Oye, thank you. My name is Peter, I'm a Ugandan American, and I knew about Omar running through him. And when he told me about it, I said, this is not a Somalian thing. It's an African thing. And I want to thank Mr. Omar for taking the initiative, the ideology of running. To me, it means a lot. You are our own. You are our son. We have to do the best we can to make you achieve what you are aspiring for. Because we know when you're there, we are there. The previous speaker said that numbers don't matter as long as you have a representative, and that's what is important. And we have to rally behind him and make it happen. Omar, I want to assure you, there are a lot of Africans, legible voters here in Ohio and within Columbus. And being the Secretary General of the Ugandan Association, I'm gonna transmit the message to them. Be assured of our vote. We will do what it means for you to get there. I've run a few campaigns, I've been on the strategy committees, and I know what it means to win. Now, two things I wanna talk about. One thing is unity. Unity is so crucial for this gentleman here to win. Like in soccer, there is no half goal, there is no quarter goal. A goal is a goal and a win is a win.
So it doesn't matter whether you are Somalian, you are Ugandan, you are Nigerian, it doesn't matter. What matters is the vote. Go vote. Have your friends go vote. Vote Omar, vote for him. Lastly, when I see Omar running for the 25th district, to me it's good, but it's not the ultimate goal. Guess what? Actually, you were just working on your resume, because I want to come back in the same building when you're running for mayor, you're running for governor, you're running for the Senate, you're running for whatever. You know, the sky is the limit. So right now what we are working on is our resume for a bigger thing. And ladies and gentlemen, as I conclude, I want to thank you again. But let's support this gentleman. We want you to win. And I can assure you, you're going to win. Omar Oye! Omar Oye! Thank you so much. God bless you all. Peter, thank you for coming. Peter, thank you for coming and for your kind words. I want to thank the family, Dyer's family. I don't want to say any names. Shaqada fiican la qabtay iyo sida arintan isugu dabriday. Waxaan rabaa inaan ku mahadiyo Dyer. Doorashadu ii doortay inaan la qabto shaqadan. Marka, whatever it takes, that's what I'm going to do to support him. I just want to tell him that running a campaign is just not putting a face, smiling face, or just shaking hand. It's a full-time job. So there's a lot of job, a lot of task ahead of us. And we need a lot of volunteers, a lot of supporters. So please come out and help in any way you can. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofonka Dyer Cumar, oo aad u taqaaniin Dyer Cali Dhuux, our next district 25th manager, representative Dyer, welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalambas! Kalambas! Dyer Oye! Kalambas Oye! Somali Oye! Kulligan Oye! I forgot, East Africa Oye! All Africa Oye! And markale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. And dadka intina garanaysaa way garanaysaa intina garanayn magacaygu waa Dyer Cali Cumar. And heer kala basbaanahay muddo dheer baan halkan joogay, dad badan oo halkan fadhiya ayuu kooda adduunka joogin baan meeshan joogay degana. And intina garanaysaa way garanaysaa waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaan u caawo halkan isugu nimid. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii xafladan soo abaabulay inta ka soo qayb gashay. En waxaan kala rabaa inaan dhaho qofka bini'aadamka waxa Alla siiyo in Ilaahay ummadiisa ku dhex barwaaqeeya kamida. En markii wadankeena burburay oo civil war ku inagu dhacay, Ilaahay wixii daga soo baxay oo weelaha dibadaha yimid qofba meel kuma xorna meel buu isugu ka aya keenay. En quruxdan badan iyo wanaagaan iyo simaatin kaan buu noo ogolaaday. En adaan dib u noqdo Cali Xasan waa fadhiya war maleeynaa bisha October 17keedii 1995 buu magaalada ugu soo dhaweeyay. En wayantaas magaaladan qof yimid oo joogay iyo hadda waxa jira waxyaabaha lagu cifra qaato lagu islaami karaa kamid tahay. En waxaan joogtay qiyaastii 20 qof baa joogtay wax reer ah oo dumar sheegta oo Soomaaliyeed afar reer baa ka joogto gobol cadaanta ee Soomaaliya qabay.
maalin maalmaha ka mid a baan meel Robert Row la yidhaahdo oo wadada Hilliard ku taalla baan dukaan baan waardiye ka ahaa. Dad aad u tiro badan oo Maraykana oo caddaan u badan baa meesha adeega dukaanku waxaa ka dhammaatay biskii uu ka baxayay. Marka waxaan jeegaraynayay alaabta la guranaya baan jeegaraynayay. Adigu si ay iigu timid ma aqaan meeshaan ka imid iyo Soomaaliya iyo dadkii iyo wixii baa igu soo dhacay. Aqligaygu waa tegay anigoo xaalada ku sugnaa Ilaahay og yahay baan waxaan maqlay af Soomaali war istuur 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 iyadoo laileeyo nin ileeyahay af Soomaali ku hadlay. Waxaan isu sheegay marka meeshaan saaka Soomaali ma joogtay waad waalatay qolo kala kula hadlaysa. War istuurtiisan geesaha u fiirinahay qof Soomaali oo caataa madow u raadinahayay wiil cad oo qoslahaya garabka iga taabto iyo wariyaha aniga waaye. Ninkii waa iswarsanayo askartii Muqdisho tagtay buu ahaayo war istuur yah dhaqaaqin yaa la soo baray. Marka Columbus taas baanu ku soo nooleen waqtiga ayada ah masaajid ma jirinin guri la aadaa ma jirinin qof la wacdaa ma jirinin makhaayad la tagaa ma jirinin keliya xaalad un Ilaahay og yahay baanu ku sugnayn. Xaaladii ayada ahayd sidaan baa Ilaahay ku bedelay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka Soomaalida ah eeriyada aanu ka degannahay runtii qaxooti baanu ku nimid waagii hore walwal badan baan qabi jiray marka gabdhaha iyo caruurta iyo dadkan wax ka harimahayaan baan islahaa. Laakiin Ilaahay amarkii dadku waa dad xoog badan oo fariid ah. Soomaalidu ammaan bay mudan tahay runtii iyadu way iscaydaa laakiin waa dad karaamo badan oo xoog badan oo caqli badan wey. Keliya waxay diiday inay israacdo oo hal danaheeda qabsatay ku heshiin weyd. Ayadana qofkii taariikhda Soomaaliya yaqaanaa waa u garaabayaa xaaladda Soomaaliya labadii qarni oo lasoo dhaafay. Taariikhda Soomaaliya qof akhriyay inaan noolaana baa khalad ah inaanu israacraac weynaba ha joogtay markaasi Ilaahay baanu ku noolahay. Dhibaatada ay noo geysteen cadow Islaam iyo gaalaba leh. Waxaan ku soo noqonayaa marka meeshan hadda aanu joogno. Alxamdulillaah businesskii waa ganacsiga waa fiican yahay. Iskuulladii waa la aadayaa. Dadku si fiican baa loo nool yahay waa la xaragoonayaa. Laakiin qayb ka badan oo ilaaga mid ah ayaan weli u baahan in la gargaaro. Marka intaa ka soo harto waddankan aanu joogno qabiil laguma joogo, xabad laguma joogo, laaluush laguma joogo. Waxaa lagu wada joogaa codkaas baa lagu wada joogaa. Qofka libana wuxuu xaq u leeyahay inuu qof mas-uul uga ah yeesho. Annaka hadda Soomaalida ah nambar aad u tiro badan baa ku joognaa. Sanad walba oodkac baanu aruurinaa. Oodkac qofkii dhaqanka Soomaaliga yiraahdo waa kayd baa dhignaa. Afartii sanaba mar baa nima socda oo dowladda maamulkeeda ah noo yimaadaan. Lacag bay naga gurtaan, codkeena ay qaataan, way tagaan. Intaan hadda arrimaha dhex galeen waxaan ogaaday ma rabaan inaanu xataa orodno oo siyaasadaha ka qayb galno. Dadka city establishment ama dadka hogaamiya siyaasadda ma rabaan, waayo dad kulligood vote ayuu soo baxayo oo wada deeqsi ah oo cod iyo lacag wada. Haddaad mid ayaa kaa tiraahdaa soo bax wixii baad waayeysaa adiga laftaadii bari ku qabsanahayaan. Annakii marka dhibaatadaas baa jirta waan nala horayaa, annakiina maba dareensaninba. Arrimahaas awgoodan ogahay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo waxyaabaha igu khasbaya inaan xukunkan raadiyo. Ma ahan aniga shakhsiyadeed alxamdulilaah family successful aan haystaa, iskuul baan aaday, ganacsi yar baan haystaa, ilmahaygu iskuul fiican bay ii aadaan. Laakiin waxaasoo dhan waxba igu tarimayaan haddaan aqoonin cidda go'aanka u samaynaysa. Waxaasoo dhan waxba igu tarimayaan haddii ilmihii kale oo Soomaaliga ahaa meesha ay jiraan aan ka warqabin. Waxaasoo dhan waxba igu tarimahayaa ganacsigii kale oo qofka Soomaaliga ah haystay haddii uu rafaadsan yahay. Arrimahaasoo dhan markaan fiiriyey dhaqanka ugu badan oo ila kala haya waa dhaqanka, diinta, cimilada, wax walba boqolkiiba boqol ummadan ku galagadisanahay oo bini'aadamaba Ilaahay noo keenay. Inaanu dadkii wada noolaana marka waa adag tahay. Hadda si Soomaali ma aan u noolahay aniga marka maadaama aan muddo waqti dheer waddankan joogay 23 sano aan joogaa. Iskuul baan ka aaday, ilaahay master degree baan qaatay, experience xirfad badan baan qaatay. Intaasoo sano aan ku noolaa baan dhaqankoodii iyo kaftankoodii iyo wada noolaanshahoodii baan bartay.
maadaama aan intaa bartay soomaalina aan ahay oo soomaaliya ku dhashay ku koro anoo 27 sano jira soomaaliya ka soo qaxay the right person ka isku xiri kara soomaalida iyo bulshada aan u nimid inaan ahay baan isu gartay iguna dirtay inaan shaqadeen aado sababta igu badan aan arintan u aaday waa idinku celinaya mar kale caruur baan u dhalay halkaan baan joognaa qof waxa weeye qofkii waagan Soomaaliya joognaa xamqa jir East Africa ma bir gaar u doonaan waliba ku maqan yihiin waxaan ogahay qaar badan anaga inaga mid ah hoola waan noqonahay waddanka aan ku noqonahay qof noqonaya ma jiro kii hadda celiya iyo islaam iyo caruuraha iyo ninkii tagaa asoo orday soo noqonay war meeshii lama joogi karin bukule meeshii tagaa bi ah soo waxaan soo noqon this is our home marka we are not going anywhere ayadi marka dadkeena waaweyn circle baa lagu jira een asad baa wuxuu sheegay ninkii dad shirka beerta falayay waxa jirta qof Soomaali ah oo warbal waran waxaan lagu waarayn baa ku jiraa ugu leeyahay macnaha waxaan lagu waarayn asaga naftiisa ka hadlaayay ilmihiisa uu ka tagayo ma ka hadlaayo marka kulligii qof aniga maxaa hadda hortaagan baan ku shaqeynaynaa waxaasuna wax in aan anfacayo ma aha ee waxa in aan anfacayo in aan si sax ah u fakarro oo aan riyahano ilmaha yar yarka ah oo hadda meesha jooga oo aan dhulkoodii ka keenay oo diinta kale iyo dhaqanka kale iyo arrimaha kale keenay maxaan uga tagaynaa dadka kale oo bini aadamka ah dadka hadda ay sheekay yimaada waxa ugu badnaadaan ilmahooda af soomaaligii bay wali ku hadlayaan af soomaali afkoodii bay ku hadlayaan waxba iska bedelin dhaqankoodu waa kii ayagu waa wadanool yihiin maxaa sababay nagabada dima bandee way fakareen markaan saa leedahay ma aha inaan durayo runtii you cannot push the time ilaa isaga u yimaado we cannot push waqtigu isagaa yimid markaasaan sheegayaan u joognay waa soo badanay oversitiisan baan noqonay maanta alxamdulilaah 188 baan nahay dhaqaalihii baan haysanaa codkii baan haysanaa caruurahaynii ku shalay meeshaan la dhabarka lagu sala kale jaamacada ka baxeen waa hoyooyin iyo aabe waqtigii saxda ahaa oo aanu soomaalinimadeena inta u istaagno aanu ku talagelin lahayn inaan caruurteenna wax uga tagno annakuna si sharaf leh u noolaanna waanu maraynaa waxaa liya mar walba Minnesota baa laga hadlayo meel walba sanad ka sheegna Minnesota laba arrimood ay tahay midna ma ahin Minnesota waa liberal way waa state democracy way dad state ka democracy ah dadkii markay u yimaadeen democracy way ahaayeen ayakii way hoos soo gashadeen waa isticmaaleen oo waxba ay u ogol yihiin waa isku xisbi second waxa la jeeyay waxa la yiraahdo voting system waxa la yiraahdaa jira voting system ku waxa hadda ninka halka ka hadlayo madawga arintu ka hadlayay weeye 7 qof baa magaaladan waa 890 iyo dhowr kun baa ku nool magaalada Columbus Ohio dadkaas Columbus ku nool 7 qof baa wakiil u ah oo baaki city council wax la yiraahdaa halkii qof oo kamid wax markaa u baahday markii loo qaybiyo 700 kun ama 600 kun codin ku faaso anagu markaa ma yeeli karo laakiin ayagu waxay haystaan ladaas ay hadaan wax yaabaha rajada gelinaya inaan kursigan u ordo waa mostly Soomaalida North ka tagan dhulka ay degan tahay way oo laga soo bilaabo airport-ka gadaashiisa ilaa iyo 161-ka downtown-ka iyo 161 cross-kaas marka rajada waxa gelinaya waa dadka Soomaalida meesha ku nool dadkaas waxay ku guuleysteen eeryadooda inay u go'do oo 20 kun qof qofka uu ku soo baxo hadii marka halkaan aan joogno ilaa iyo airport-ka Agler Green iyo Providence Glen iyo halka Kaasadhiyada iyo dhulkaas hadii ay tahay qof kale kama soo yimaado marka horta opportunity-gaas ay haystaan waxaan kaloo ku amaanaya way isku dayeen inta soo baxeen bayaad you know what we are Somalis and we have a right to be that office way ku guuleysteen marka intaas kaliya aanu baa isku day baan wixii Alla bixinaya Alla yaqaan laakiin aadmi ahaan inaan isku dayna baan u baahanahay arintaanu caruurtii nabay dan u tahay xoolaha nabay dan u tahay qof walba waa iska guureyna sidii anagu waashi roobka aan dagay jiray iska guuri jiray saas ma aha ganacsigii baa la iska burburinayaa caruurtii baa la iska xirxirayaa kii la dilay maxaa loo dilay baana oran karin waayo maxaa biis baana banaankan fadhina marka we have a right to be the table kana lo kaga talinayo inaan ka mid noqono and that's what I want to do meeshaas waxaa lagu tagi karaa ma ahan anigu ma tagi karo anigu sidaan hore idinku sheegay why I try as a human being laakiin I cannot take there myself like waxaan baahanahay adiga codkiina gacmihiin ilaa xaggis laakiin aadmi ahaan gacmihiin ku jirtaan baasha tagno
hadii anigu maanta aan tago albaabaa furmay kuwaan u furmay sidii kansalkaan u furmaynaa kabacdi dadka biniaadamka ummadda degan baanu ka mid noqonaynaa laakiin haddaannu fiirsanno oo maalin walba dhinaan xoogay kii hebel habaa socda iyo heblaaya socota iyo oo aan foodno ri wallaahi nin fiicana maray kana oo ii qoslahaya ay u fooday waxaas bayna qabanayaan Let us go and vote and fight for our rights, guys. And hoggaal baan waxaan taas arkay waxaan kala ka hadlayaa dadka dhalinyarada youth ka dadka aniga happy being an assistant teacher in public schools and father waxaan ogaahay dhibaatada inagu dhacday kastoo wadan cusub aan nimid oo dhibaato kulligeen inagu dhacday dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday waa dadka dhalinyarada ah wey especially kuwa iskuulada aadaya waayo iskuul wadankan looma aado iskuulka qofku wuxuu yaqaano ee da'du jiraba loo aadaa ilmihii xariiq qaxootiga ka imaanayaan public schoolska amal ka shaqeyn jiray waxaan saaydiin leeyahay kabacdi xoogaal baan ku murtiga aad baan u dhax jiray ilmihii markuu yimaado asagoo grade 11 ama 10 baa la fariisinayaa waliga asagoo iskuul arag nuux caawiya male gurigii hooyadii iyo aabihii uga soo horeeyay si kastay u dadaalaan luuqadii ma yaqaanaan oo dhibaato haysata marka uu iska struggle gareynayaa waa rafaadaya ilmihii drop out baa dhacaysa gangster buu noqonayaa kii soo baxa oo inta rabta soo baxa dad wanaag jecel baa lahooyada waxay leedahay wariyaha inaad dhakhtar noqotaan kaa raba asagoo la rafanayaba ilmihii inuuba iskuulkii joogo oo garabka inuu ka dhaco qarka u taagan bal haddana waxaan ka rajaynaya madana khayr badan baa dhacay oo dad badan baa riyadoodii gaaray marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu waxaan rabaa inaan kursigaas u ordo kursigaas ugu ordi mahayo nafsadayda kursigaas waxaan ugu ordahayaa nafsadeenna guud ahaan inaan ganacsigeenna ku difaacanno inaan caruurteenna ku difaacanno inaan karaamadeenna iyo diinteenna ku difaacanno inaanu ku noolaano oo aanu kumid yeelano dadka talada u gaaray caqli ma aha 50,000 oo qof baan nahay oo middle class u badan oo wada shaqaysta oo wada xoog badan haddana wixii jira kan warqabno oo waa sida idihii baan meel fadhiyaynaayo hadba tana loo yimaadaa ugana la kala baxahayaa sanadku mar ku dhammaado waxaasu nama qabtaan waa inaan diidnaa waxaan idinka baahannahay inaan foodno youthka haddii alla idmo qorshe waa inaan u samayno way ciyaal baa jaamacadda aadayaan ma yaqaana wuxuu rabo waqtigii iyo lacagtii uu ku samayn lahaa PhD buu wuxuu ku samaynayaa associate degree si uu rafanayo waxaasuna waa guidance-gii baa ka lunsan marka insha allah booskan haddaan helo iyo haddaan waayaba waxaan abuuri doonaa xafiis dadka dhalinyarada ah laga bilaabo high schoolka markay ku jiraan ilaa jaamacadaha markay aadaan aan ka caawino kii jaamacad ka baxana shaqooyinka state-ka xogtooda aan ugu keeno information ay ku helaan si aan marka hawsha u gaaro oo shaqada u qabanno oo ilmaheena u caawino oo business-keena u difaacanno waxaan u baahanahay inaanu foodno oo intaysuna codkeenna foodno waana guulaysanayna waxaan idiin sheegayaa gabadha hadda kursigaan isku haysano sanadkii hore 5,600 qof ay ku guulaysatay 2,000 iyo xoogaabaa soomaali ah 2,000 iyo xoogaa soomaalida hadday weydo halkaas ay ku haraysaafan marka haddii alla idmo hadalka intaasaan kaga baxayaa aada baan kugu mahadcelinayaa ilaahay khayr ha ina siiyo waana foodaynaa walba foodaynaa Youth, are you gonna vote? Okay, assalamu alaikum. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qayb galkaad ka soo gasheen waxa intaan noo weega xafladdeeni waxa sii dhiman qaybtii muusiga iyo entertainmentiga ballanteennu waa maxay vote for Daahir soomaa ballanteennu war kor u dhawaaqa ha ma ballan baa waanu voodaynaa
hantii ay macaan waa hidaan hoy lagaa odhanay helayo ee web iyo sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo aad bay runta arrintan waagan yaraa waxaan jeclaan jirin inay heesaha soomaaliga dhegeysto barnaamij waxaad dhexi jiray adigabaadiyaha oo kowda iyo warkaa soo geejiyay waxaa ugu dambeyn